lasciale into felicire ado folio ado igu filan moye ficil kale wallahi ma ba filan moye ficil kale wallahi ma ba filan Kayo midig tayida
bigot barbartaba boqorkan ka doorteen kala baxgayaanko barta adigaga taal wamidaan wamidaan baay nabi barta adigaga taal sicido wamidaan baay nabi aniguba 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 filisteena sharaftiyo uqood loo bogay adan kugu baraaru u ahni baariya afteyda baxnaanadeedii jacaylka ku beertay weyn